madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa la filayaa inuu isniinta toddobaadkan kulan muuqaal la qaato hoggaamiyaha Shiinaha Xi Jinping, sida uu sheegay aqalka cad. Washington waxay kulankan ka filaysaa inuu abuuri doono xasilooni iyo inuu hoos u dhigi doono xiisadda cirka isku shareertay ee u dhaxaysa labadan dal ee adduunka ugu dhaqaalaha badan. Sidoo kale waxaa la filayaa in kulanka labadan hoggaamiye uu noqdo mid ballaadhan, iyagoo Khamiistii toddobaadkii hore u dhex maray wadahadal dhinaca taleefanka oo qaatay muddo 9 daqiiqo ah, kaasoo ahaa kii ugu horreeyay noociisa ee ay yeesheen muddo 7 bilood kadib. Wadahadalkoodan taleefanka ugu dambeeyey waxa ugu badan ay isku booriyeen waxa uu ahaa in tartanka u dhexeeya labada dal aanu noqon mid ku waara khilaaf oo dhaliya xiisad saamaysa dunida oo dhan. Kulanka lagu wado inuu qabsoomo isniinta toddobaadkan waxa ujeedkiisa ugu weyn yahay sidii loo qaboojin lahaa xiisadda ka dhalatay tartanka u dhexeeya Washington iyo Beijing, sida ay ka dhawaajisay xogeyaha warfaafinta ee aqalka cad Jen Psaki. Fiidnimada isniinta, madaxweynuhu waa Biden waxa uu kulan muuqaal la yeelanayaa madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Labada hoggaamiye waxay ka wada hadli doonaan sidii si xilkasnimaa loo maamuli lahaa tartanka u dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha, iyo sidoo kale in si wada jira looga shaqeeyo meelaha ay danaha iyagu iska waafaqayaan. Cumar Saadiq, telefishinka CBA. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees. Tayo waa Telesom.